haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo markii ugu horeysay tahay subscribe saar oo gumbelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay xiiso leh gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudugu Mr. Gacal oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha AMISOM isla markaasina la doonayay in halkaasi amniga doorashada la sugo taasi oo loo adeegsanayo iminka xoog ay noqotay maadaama ahlu sunna iyo meel kasta lagu soo horjeesto dhuusamareeb ayaa sheekadii ka dhacday kala baydhaba iminka AMISOM la shirinaya isla markaasina waxaa la leeyahay doorashada waa inaa halkaasi maamushaan oo aan soo saarna isla markaasina ammaanka aan sugtaan oo aan soo saarna madaxweynaha la doonayay isla markaasina xilli dhuusamareeb dhinaca kale ahlu sunna ayaana doorasho soo saareen halkaas oo xaaladda ay tahay washwash gudoomiyaha ayaa la kulmay AMISOM oo Itoobiya ku jira isla markaasina sheegay doorashada annaga ee dowladda federaalka Soomaaliya wado aniga gudoomiye ka ahay waa inaad si weyn u taageertaa isla markaasina ammaanka sugtaan madaxweynaha aan soo saarna isla markaasina cid waliba rabshado samaysana halkaasi aad sidi baydhabo kala xasuu ka geysataan si kastaba ha ahaatee kulankooda ayaa waxaa kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan xasaasi ah ku qaatay saraakiisha ka tirsan ama kula qaatay ciidamada AMISOM ee halkaasi gaaray maanta isla markaasina ay si weyn u taageersiyeen dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiyaana ay ku jiraan sheekadaasi horey ugu dhacday magaalada Baydhabo isla markaasina lafta gareen halkaasi lagu soo suray gudoomiye Gacal ayaa saraakiisha AMISOM ugu warbixiyey halka ay marayso howlaha doorashada madaxweynaha galmudug iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay ayaga iyo ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina garab ah ayagana dhinaca kale doorasho ka qabanaya isla markaasina la doonayna halkaasi maalintooda halkaasi aysan doorasho ka dhicin halka gudoomiye Gacal iyo xarunta lagu qabanayo doorashada markaasina la doonayo in qorqor la soo siro halkaasi ay ammaankooda si weyn u sugan AMISOM kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashada galmudug iyo xoojinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb gaar ahaan doorashada u gaarka ah madaxweyne Farmaajo Khayre ee Dhuusamareeb isla markaasina si gooni ah isha ugu hayaan waxaa kulankan la iskula meel dhigay in si wadajir ah loogu qayb qaato sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug oo dhowaan la filayo inay qabsoonto si kastaba ha ahaatee arrinta galmudug ayaa meel xasaasi maraysa isla markaasina waa la isku bira tumanaya wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa daawadana nala joog oo subscribe saar calaamada media dhinaca kale ujeedada ay Nairobi u joogaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mr. Laftagareen ayaa Nairobi howlo siyaasadeed halkaas u jooga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa mar qura isugu tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya isla markaasina shirar xasaasi halkaas ka wada safarka madaxweyneyaasha ayaa ah mid isku soo aaday oo ahaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay mana jiro ujeedo gaar ah oo midaysan oo ay u tageen magaalada Nairobi saddexda madaxweyne ayaa si kala gaar ah ama gargaar ah ee magaalada Nairobi kula kulmaya ama kulama la yeelanayo bulshada ay kasoo kala jeedaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaas iyo xubno ka tirsan madaxda Soomaalida ee ka mid ah dowladda Kenya isla markaasina halkaasi sharar uu socdaan sidoo kale madaxweyneyaasha ayaa kulamo la leh qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi waxaana uu muuqataa in Axmed Madobe iyo Saciid Dani ay isku ujeedo yihiin maadaama ay si wadajir ah uga soo horjeedaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya uga madaxweyne Farmaajo maamulaysa dalka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareyna uu isaga taageersan yahay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xusid mudan in saddexda madaxweyne ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay kala degan yihiin saddex hotel oo kala gooni ah oo ku yaala Nairobi halkaas oo ay si kala gaar ah u fushanayaan ujeedooyinkooda halkaas u tageen si kastaba ha ahaatee laga yaabo inay isku tagaan isla markaasina arrimaha Soomaaliya kuwada hadlaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan ugu soo dhammaaday magaalada Boosaaso halkaasi ugu soo horjeesteen sharciyo dhowr ah oo ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina gaashaanka u dururay ilaa iyo hadda ma cado haddii saddexdan madaxweyne ay Nairobi ku qaadan doonaan kulamo gaar ah waxaana keliya isku daba ah waxaan isku mabda' ah inta la og yahay Dani iyo Axmed Madobe isla markaasina si weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa meel sare oo xasaasiya aad u gaaray waxaana dowladda ku guuleysatay inay aragtideeda ka gado madaxweynaha Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed lafta gareen oo uu sameeyey lafta gareen oo xilligaasi lagu keenay lacag iyo awood ciidan isla markaasina ciidamada Itoobiyaanka ah iyo ciidamada AMISOM halkaasi xoog ay kusoo saareen maadaama halkaasi qalalaas weyn ka dhaceen si kastaba ha ahaatee galmudug ayaa iminka sidii lafta gareen lagu soo saaray halkana nin jeebka ku wata sharciyada Farmaajo iyo Khayre halkaas la soo surayaa geesta kale maxay ka wada hadleen gudoomiye Mursal iyo wakiilada beesha caalamka isla markaasina kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilo ka socda UN-ka AMISOM iyo Ambassador Copenhagen Group
kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya 2020 ilaa bilowga 2020 iyo xoojinta wada shaqaynta labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxdii uu la kulmay ka codsaday inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada dalka ka dhacda, isla markaasina si wadajir ah halkaasi ay dadku ugu qancaan. Madaxda ka socotay qaramada midoobay ee AMISOM ayaa sheegay inay Soomaaliya ka caawin doonaan sidii ay doorasho uga dhici lahayd dalka, ayna diyaar u yihiin inay arrimahaasi kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa intooda badan waxa ay taageersan yihiin fikradda madaxweyne Farmaajo Khayre, isla markaasina ay doonayaan in halkaasi siyaasadooda ay ku soo bandhigaan, isla markaasina doorashadii garab ay ku siiyaan. Haddii aan qodobkaasi gudubno qodobka ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeyay iska soo dabadhacaya magaalada Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyay ee xiisadda Dhuusamareeb iyo arrimaha cusub oo kusoo kordhay. Si kastaba ha ahaatee, warar xasaasiya ayaa daawade marba mar ka dambeeya kasoo kordhaya Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in kulan degdeg ah la isugu yeeray xildhibaanada maamulkaasi, isla markaasina hoggaamiye Mustafa Gacal. Kulankan ayaa waxaa iclaamiyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal oo fariin u diray xildhibaanada maamulkaasi iyadoo aan fariinta lasoo raacin ujeedada iyo ajendaha laga doodaya, isla markaasina uu ka dalbaday oo keliya inay si degdeg ku yimaadaan. Inkastoo ajendaha kulanka maanta ee baarlamaanka Galmudug la isugu yeeray aan la shaacin, ayaa haddana warbaahinta calaamada media waxay ogaatay in ay ka hadli doonaan xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee muranka uu ka dhashay, isla markaasina ay xildhibaanada doonayaan inay hal dhinac ugu jeestaan. Halka siyaasadeed ee Galmudug ee ku salaysan doorashada ayaa waxaa hareeyay khilaaf xooggan, waxaana xoogaga ahlu sunna oo diidan sida ay wax u socdaan ay kulamo kala duwan ku leeyihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta ugu weyn ee military ay leeyihiin ahlu sunna wal jamaaca. Khilaafka dowladda iyo ahlu sunna wal jamaaca ayaa ka bilowday sida loo marayo magacaabista gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ahlu sunna dalbatay inuu iyaga ka imaado maadaama dowladda ay horay u keentay gudoomiyihii guddiga doorashada baarlamaanka ee maamulkaasi ay wateen dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin gudoomiyaha doorashada ee madaxweynaha ay wada doonaan ahlu sunna, isla markaasina halkaasi lagu kalbooday. Waxaa laga yaabaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo laba doorasho oo ay si kala hogaaminayaan ahlu sunna wal jamaaca ee dowladda dhexe, waxayna dowladda qorsheynaysaa inay adeegsato awood ciidan, taas oo mid ka baxsan dastuurka u yaala maamul goboleedyada iyo midka Soomaaliya, isla markaasina mar haddii doorashada ugu horeysa ee madaxweyne Farmaajo Khayre ay ka dhacdo, madaxweyne Farmaajo Khayre ay ku guuleystaan qofka ay rabaan, isla markaasina doorasho kale aysan ka dhici doonin gudaha Dhuusamareeb, isla markaasina gebi ahaanba ciidamada loo adeegsan doono AMISOM, isla markaasina ciidamada ammaanka sida gaarka loo tababaray ee lageeyay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waa la isku bira tumanayaa, isla markaasina soofeynta way socotaa halkaasi. Xiisadda washwash waa daawada nala joog oo daawo qodobada ugu dambeeyey. Fadlan subscribe saar si oo notificationka kugu soo dhaco newska ugu dambeeyey. Mahadsanid Farmaajo oo baxar dhexda ka galay, isla markaasina labada aqal gudoomiyaashood ayaa u tashtay, isla markaasina la leeyahay madaxweyne Farmaajo haddii uusan saxiixin sharciga doorashooyinka, asigana waxaa la leeyahay waxaa la saarayaa cadaadis aad u xooggan. Labada gudoomiye ee aqalka sare iyo baarlamaanka waa Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaa kulan xasaasi yeeshay, isla markaasina labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu heshiiyey go-aan ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Kulan dhexmaray gudoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa looga heshiiyey arrin oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan. Xoga ayaa heshay warbaahinta calaamada media ayaa sheegaysa in kulankan oo ka dhacay guriga gudoomiye Mursal loogu hadlay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ay kasoo gudubtay baarlamaanka hoose, isla markaana hadda horyaala golaha aqalka sare uu hogaamiyey Cabdi Xaashi. Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaa ka heshiiyey in aan la xiriirin kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka ilaa madaxweynaha ka saxiixo sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo la filayo inay ka hor 10-ka bisha Febraayo ay meel mariyaan aqalka sare. Gudoomiye Mursal ayaa Cabdi Xaashi u sheegay in sharcigan oo ay diidan tahay madaxtooyada oo madaxweyne Farmaajo mas-uul ka yahay ay soo ansixiyeen golaha shacabka, haddana ay doonayaan in aan kalfadhiga la xirin ilaa madaxweynaha ka saxiixo, maadaama uusan raalli ka ahayn madaxweyne Farmaajo ayaana waajib tahay in lala ogaado ka hor inta uusan kulanka xirmin, ayaa la yidhi. Farmaajo waa uu diidan yahay sharciga doorashooyinkii baarlamaanka soo ansixiyey inuu saxiixay, isla markaasina wuu meermeerinayaa, wuxuuna doonayaa qodobo halkaas muhiima in laga bedelo waxna lagu daro. Si kastaba ha ahaatee, labada baarlamaan ayaa hadda u heshiiyey, isla markaasina rabooshihii Farmaajo ayaa guddeer ku galay.
عبد حاشي ayaa sheegay in guddi ay u saareen sharciyan isla markaana ay dhawaan ansixin doonaan isla markaana oo raali ku yahay in uu san kalfadhiga xidmin illa dalka uu ka yeesho sharci doorasho oo dhab ah sida caadiga ah kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in la xiro 10ka bisha Febraayo waxaa la filaya inuu dhaafi doono hadii aysan isbeddel xaaladda ku saabsan doorashooyinka qaranka uusan isbeddelin si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa guddigiisa biyo u galay isla markaasina rajada ugu dambeysay ayuu iminka la kulmayaa